بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن السلام يا حبيبة قلبي سلام خالي أهو آذو الشرف بذان بعد السلام بسودة واذا جنة الكينا إن شاء الله جنة الكيجا ألا بي لسكو عاتينا يا ليجي سوغاي واح بذان عن وذا إن شاء الله حقا محايو جيرو جي سيت واي هذه يوحو أها تقريبا لبقى دقوة وينو أها بيانكو قصي حالي فريج كان جليي marka jiisidka aad lagu cato waa ma sha Allah waxa ka buuxa maxaa la dhahay isha omega 3 calcium protein fiber aad noogu fiican yahay waa ku catoobaysa maqaarka hataa uu ku qurxanaanaya iyo wuxuu korku u qaadaya difaaca jirka timaha way ku dheedheeranayaan oo ku qurux badnaanayaan iyo ciddiyaha beerka sidoo kale ugu fiican yahay wadnaha waxa kale ugu fiican yahay hadii hurdada kugu yartahay hurdadaada way ku fiicnaanaysaa iyo waxaa kaloo fiican yahay ayadan ciddiyaha sidoo kale iyo deefshiidka caloosha hadduu deefshiidkaaga uu yar xanuunsan yahay isagana maasha allah uu kaaga dhigayaa marka aada loogu catoowa oo caloosha wuu jaraa waa waxa ani aan isticmaalaan ka hadlaya shaksiyan marka hadda subax ay tahay waa hadda waxay tahay 6:30 waaye waxba afkayga maanan saari saa usoo toosay waaye xaggan biyo kulula iigu jiro xagganna waa huruud huruudda qaadada yarista afkeeda hore waaye insha allah iyo liin dhanaan oo jeex ah ayadana xagganna biyo kulula waaye marka waa isku qasanaynaa biyo kulula waxaan ku darsanaynaa liintii iyo huruuddii waxaa ladhaa jiisidka xataa hadday xusuusta kugu yar tahay maasha allah xusuustaada wanaagsanaanaysaa hurdada sidoo kale wallahi waxyaaba badan oo inta lagu soo koobi karin ay ka buuxo omega 3 qani uu ku yahay maasha allah jiisidka ku darsanaynaa walaaqa insha allah si fiican isugu walaaqaya markaakaasa ani saanan ku cabaa walaa sonkor kuma daraayo walaa malab kuma daraayo fiidiyooga haduu madow noqdo insha allah karaali ahaada korontadaa tagtay meesha nairobi aldhahaa koronta si u joogto iska baxaysaa oo kugu dhooreynaysaa marka haddii adigu dhadhanka insha allah aad macaan qof jecel tahay malab ku darso malab organi yaraadso ku darso marka bliis markaas caateynaysaan sonkor iska daaya wallaahi haddaa rabto inaa caatoodo si dhaqso ah sonkor shayga la dhaho ka fogaada iyo cusbada badan ayadana sidoo kaleeta saliidahana sidoo kale ka fogaada saliidda coconutka ama maxay ahayd saliidda olive oil intaas isticmaala cuntada kugu darsada biyo badanna caba insha allah abaayaasha dhan insha allah oo rabaan inay iscaateen guule ayni rajeynaa wax waliban maxaa la dhahaa waxay leeyihiin go-aan go-aan adag qaata waa gaaraysaan aniba markii hore wallahi waan rafaadi jiray laakiin alxamdulilah go-aan adag markaan qaatay yaa oo shayga sonkor la dhaho oo calaamo cas saaray iyo milix wallaahi maasha allah maasha allah maasha allah tabaaraka raxmaan wax badanaa jirkayga iska bedelay ani hadda waqti xaadirkaan ma iscaateenaa jas jirkayga ilaashanayaa intii la rabay oo aa u baahnaa waa taaganahay alxamdulilah dadaal badan kadib waa aragteenna marka maxay ahayd la iscaateynayo aaday u adagtaa wallahi samir badanaa loo baahan yahay marka la cayilayana just easy way waa aragteen sida uu kugu soo koraayo hilibka marka abaayo waliba oo maxaa la dhahaa ama aboo waliba rabay inuu iscaateeyo guul ayni rajeynaa insha allah waliba waa gaaraysaan dadaal lay rabaan haduu ilaahay yiraahdo marka hana la socdo oo iscaateenaya waxaana cabaayaa ama batinjaanka ini soo gelinaya ama cuntadan bedelaya walaa waxba nima tareyso waa inaa exercise sameysaa jiimka tag socod badan samee orodkii orodka ahay orod haddaad intaa samayn karaynin oo tahay hooyo aana jiim tegi karin caruur yaryar haysato ama qof ka reebaya caruurtaysan jirin gurigaaga exercise ku samayn kartaa aniga hadda anoo jiim tagaa wallaahi habeenkiina maxaa la dhahaa sidoo kaleeta exercise gurigayga ku sameeya
sideedana qof waxaaba ahaaba ani meelo fog fog hadda asxaabta maxaa la dhahaa garanaysa Nairobi Parkland inaan ka lugeeyo wallahi isli lug ku tagaa baa dareemi kartaan inta isku jirno cashaan way u lugeynaya caafimaadkayga ama caato ahaaw ama burnout mar waliba maxaa la dhahaa inaan lugeyso inaan socoto inaan exercise sameeyo waa wax jirkaagu u fiican insha Allah biyo badan nacab biyaha ma sha Allah tabaarak raxmaa wallahi waxa lagu dhahaa marka biyaha badsato gabdhaha abaay kale hay maalmaha waa nurta camal maxaa marsatana marka biyaha jirkaada kugu qurxanaanayaan timaha sidoo kale waa kuu baxayaan cidiya adi dhan qof qurux badan noqonaysa xataa indhahaagu way dhalaalayaan meesha cadaanka ah marka waxaan inii rajaynayaa insha Allah guul iyo gobonnimo dadaala dadaala waxaa la dhahaa insha Allah mar buu gaaraya soomaa marka khayr iyo baraka ay ini dhaafaya meel waliba aad joogtaan rabbiga raxmaanka ah ha idin xifdiyo insha Allah waan soo wadaa alaabaha waan soo badinaa insha Allah marka baashan qaasatan walaa caloosha way jaraysaa ya saasa hadda kululuulub ku siinaa insha Allah caloosha way iniga jaraysaa inta yartaa iiga hartay inta yartaani caagada biyaha jimka u qaadanayo waan ku shubanayaa biyaha ku dul darsanayaa maanta dhan waa cabcabaya marka hadda guul iyo gubanimaa inii rajaynayaa maanta warka waa badiyay iga raali ahaada insha Allah waxaa inigaga tagayaa jazaakumullah alf alf qeer rabbiga raxmaanka ah in xifdiyo qof waliba oo walaal ah wuxuu u jecel yahay ilaahay ha siiyo qof waliba oo walaal oo xanuunsan xanuunka allah ka dulqaado qof waliba oo walaal ah wuxuu u tabanayo rabbiga raxmaanka ah ha siiyo wa jazaakumullahu aljannah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu asxaabta cusub soo dhawaada insha Allah warka inoo dhameeyo kusoo laabtay soo dhawaada insha Allah gacmo furan kusoo dhawaada haddaad ka heshaan like haddii ay ni soo wadaa maxay ahayd waxyaabaha aad cunay waxyaabaha aad ku caato sidoo kale waa soo gelinayaa abayaal badan ayagan apple cider vinegar ka isoo weydiyeen apple cider vinegar ka aad u fiican yahay igraali aad aanu warka dhameeyo warka furan kusoo laabtay hadda soo xasuusta marka way cabi kartaan ani waa cabi waayay kos ilkaha ilkaha ay dhalaalyooday laakiin gabdho badan aan saaxiibada ay ku caatoobeen aan garanayaa apple cider vinegarka marka haddana mar labaad waxaan ilaahay jazaakumullahu aljannah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu allah macakum insha allah